السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميلو الباد يوكتان جمعة وناكسن صاحبيا كسو دواذا برامجكن وانوغا هالي دونوه ورر لحريرا ودن كيثوبي برامجكن وحان ديرد كو سارينا دولد ده إثوبيا وحا كو بلوضي مالمهن عذادسيو يو عليسيو وغا إمانا يا دينا عارفير قلبيتك سيداد لوضا سعوتين برامجان هلكن إذن كسو قد بنا يعني إذن كشاقني إن أي حيدا حقوق دا إنسان كجارهان هما رايد أو كليتو أي شاكتي إن حسوق يسير سفيني أي كد عضي ديغان كتكريغا حلق دقال كوقويغا ودن كيثوبيا وسعودي كاسو مدلا بسانا قاطي ونا دي حيي دولد فضرال كودن كيثوبيا بي أحمد هقاميو أو تاقير كيلي ساقار كميدا دولد ديغان دا أو وه ريما ملك ديغان كامحارة دا iyo sidoo kale to TBLF halkaas wixii ka dambeeyay marar kala duwan ba eedeymo si gooni ah dawladda loogu jeediyay dawladuna iska fogaysay barnaamijkii ugu dambeeyay uma rayta ayaa soo saartay waxayna dawladdu ku dhaleeshay inay barnaamijkoodu yahay mid hal dhinac ka raran oo xitaa deegaanka amxaarada iyo kan canfarta oo dhibaatooyin ay ka geysteen ciidamadii Tigrayga ama kooxda TBLF aysan haba yaraatee soo hadal qaaday sidaas darteed waxa jira in Demeke Mekonnen iyo Anthony Blinken wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia iyo Mareykankuna ay kulmeen waxna iska weydiyeen xaaladda uu waddanku xilligan ku jiro intaas iyadoo taagan tahay hawli waxa soo baxday maalintii shalayta ahayd hay'adda USAID la yiraahdo oo dhinaca horumarinta iyo deeqbixiyasha oo deeqbixinta u qaabilsan waddanka Mareykanka in ay joojisay cunadii ay bixin jirtay iyo taageeradii ay shacabweynaha waddanka Ethiopia siin jirtay hadii ay noqoto kuwa tabaaleysan oo joogto loo siin jiray meelaha abaaruhu ka dhacaan iyo sidoo kale to barakici dhawaan ka dhacay waddankaasi ama mar walba barakacayaasha iyo waxyaabaha la midka ah hay'adda USAID ay eedeymo culus ayay u jeedisay dhinacyada maareynayay arinta raashinka la xiriirta waxa ina sheegeen sidaas darteed in aysan dhowran karin waraaqdan waxa soo saartay safaaradda waddanka Mareykanka uu ku leeyahay Ethiopia waxa ay safaaraddu sheegtay in USAID ay joojisay gabi ahaanba si kumeel gaar ah deeqdii ay bixin jirtay inta laga saxayo khaladaadka dhacay ee la xiriira wax isdaba marin luunsasho iyo in meel aan loogu talagelin la marinayo raashinkii dadka shacabka ahaa iyo dadka tabaaleysan la siinayay waliba meelaha qaarkood sida ay sheegeen waxay leeyihiin wadamo kale oo ayaaba la geeyaa meelaha qaarkood waxay leeyihiin waa la gatay raashinkii meelaha qaarkood waxay leeyihiin qaabka loo maareeyay baan sax ahayn deegaan ahaan markii la fiiriyo iyo waxyaabo la mid waxay tusaalooyin u soo qaateen in ay jirto cabasho aad u badan oo soo gaarta oo baahi aha oo ka jirta deegaanka Tigrayga deegaanka Amhaarada iyo deegaanka kale taba haddana raashin badan ay keenayaan mar walba raashinkiina uusan wax isbedelaba keenaynin oo dadkii shacabka ahaa wali uusan sidii loogu talagalay u gaareen sidaas darteed ayay sheegeen inay joojiyeen wixii ay bixinayeen iyo raashinkii ogow dawladda Ethiopia USAID ma aha markii koowaad ee ay ka joojisay deeqahan waxa jirta xilligi dagaaladu socdeen mar ay sidano kale to waqtiyada cadaadiska la saaray Ethiopia loo joojiyay dawladda Ethiopiana ma ayna xilliga ayada dhag jalaq u seenin haba yaraatee waxa kale to iyaguna maanta soo saaray waraaq WFP hay'adda cunada adduunka u qaabilsan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyaguna waxa ay sheegeen inay si kumeel gaar ah u joojiyeen raashinkii ay bixinayeen ee ay siinayeen shacabka Ethiopia waxa ay sheegeen sababo la mid ah kuwa USAID waxa ay sheegeen in arintaas iyada ah ay garwaaqsadeen in la joojiyo sida uu sheegay madaxa fulinta hay'adaasi ee waddanka Ethiopia waxa uu leeyahay marar kala duwan ayaanu dadaal ku bixinay
إنه وحول بسيدي اللوغو تلقلي أو هفنانا كوبحان لكن ولي عقبات أيا أرهنتا سيادة أنك هايستا دولدنا وحان كعود سنني إنه باري تانكو سميسو أرهنتا سيادة باري تانا دي أي دولدو سمين إيسي إيا إنتا لغا حقي جينا يو أو لغا حقا جينا يو نظام كا دادكن وحلو جارسين يو وانو جو جيني أيا دهاني يغونا راشنكي آن بحنجر والبها يدود او احايده اغوا وينا ادغ سين اي شعب كودن كايثوبيا و WFB وهيدا عندنا ادونكا اي USAID او هيدا خرمرينتا ددكا تباليسن اي ودن كمريكنكا او واح والبا او خرمرين ددوينا اي دايقا اي واح اي ودما سين ايان هذا واحد برشان نقطه هذا عافمان نقطه هذا أي عنوين كاس يحاول الله مذا أي دولة أمريكانجو USAID أي دحمرسا وهاي دولة دسكلاها سفارة دودينا وحيلة هذا هوان جوجينة WFB ما أنت أيلة هذا هوان جوجينة دتك ودن كيتوبيا كنول جارهان لبد دولة ديجان وديجان كام حاردة يديجان كتكرجنا وحلاج سو شيء جيا لباتوين بحسن sababtuna waxay tahay wali inaysan ka soo kabanin dagaalkii labada sano socday la isku riiqmay ee halkaasii ka dhacay xaaladu marka xilligan waxaad moodaa inay aad u adag tahay dawladdu waxay sheegtay inay talaabooyin qaadi doonto waxana ka qaban doonto arrimahaas iyaga laakiin lama ogo sida ay uga falcelin doonto ama talaabada ay qaadi doonto nooc ay noqonayso hay'adahan inta badan laba arimood mid waa mid hadii ay ka shakiyaan oo muawinada ay dadka siinayaan kaaga shakiyaan in sidii aadan la doonayo aadan u bixinaynin waa cilad mid kale tana waxa weeye oo ay dhaxmarsanayaan in ay kugu bahdilaan sharaf ahaan wadanka iyo dadka in ay hoos ugu dhigaan baa iyadana jirta labadaasi arimood oo iskaashanaya Ethiopia iyadoo ka qararaysa waa inay sida ugu degdeg badan wax uga qabataa arintan ayay leeyihiin dadka arimaha qaxootiga iyo deeqbixiyashaba aqoonta u leh sidaas darteed waxaad moodaa dawladda Ethiopia iyo Abiy Ahmed inay ku bilaameen arimo la doonayo in dawladda Ethiopia lagu gufagufeeyo oo shaatigooda kolba meel bar looga yeero sababtu maxay tahay maalmo ka hor uma rayd baa waxay leedahay tikreega wixii ka dhacay wuxuu ahaa xasuuq iyo isirsifayn buu ahaa dawladdu waxay kaga jawaabtay maxaa tikreeg kali ah hadii aynu wixiinu sax yahay oo dhaxdhaxaatiin maxaa tikreeg uu haystaa ama xara wixii ka dhacay waad uu la wadoog yahay waad ogtiin waa iska indhatiraysan aan far wixii ka dhacay waad ogtiin waa iska indhatiraysan ee tikreeg laftoodu geysteen inta tikreega ka dhacday maxaad u buunbuunaysan hadiiba ay wax dheeraad jiraan laba maalin kadib USAID baa soo baxday may hal maalin kadib USAID baa iyaduna joojisay raashinkii eedaymahana soo saartay hal maalin kadib WFB saddex hay'adood oo labo ay yihiin jamciyada qurumaha ka dhaxeysa umarayt iyo WFB Mareykanka iyo USAIDna ay aad garanaysaan oo hay'adaas ay tahay haddana kor markii laga wada fiiriyo saameynta ugu badan mar walba ay tahay cid leh dawladda Mareykanka ayaa dawladda Ethiopia hadda arintaas iyada ah iyo nidaamkeeda deeqbixinta ku eedeenay haddii ugu dawladdu farsamooyin iyo hay'ado kale oo iyagana NGOs iyo xaalad la mid ah ba arrimahan inta badan u xilsaaran dawladdu si toos arintan mar walba uma faragelisoo laakiin fududeynteedii iyo farsamadeedii iyada iska leh dadka qaar ba waxay leeyihiin xaaladda wadanku ku jiro iyo baahida wadanka halka ay gaartay iyo dhaqaale xumidu ayay muujinaysaa in raashinkii la gato oo meelo khaldan la mariyo oo si aan wanaagsanayn loo isticmaalo dadka masaakiinta ah loogu talagalay waxay tani ku soo aadeysa iyada oo maalmihii la soo dhaafay tan iyo shalay
aad loo hadal hayay wasiirka wasaaradda maaliyadda hindisa maaliyadeed ka sanadka cusub ee uu soo bandhigay ee la xiriiray in aan lagu soo darin hindisaha maaliyadaas ama sanad miisaaniyadkan aan lagu soo darin shaqaale cusub in la qori doono iyo ee waxyaabihii dheeraadka ahaa ee dadka shaqaalaha rasmiga ah ahayn ee lagu kabi jiray iyo waxyaabihii la midka ah oo miisaaniyad aad u xadidan oo laamaha dawladda ku kooban inkastoo wasiirku sheegay inuu dhaqaalaha waddankiisu kori doono sanadka soo socda oo lacag badan ay ku biiri doonto haddana sidaasi ay tahay waxaa jirta culayska dhaqaale oo guud ahaan waddanka saameyn ku yeesha walaa arki doonaa arintan iyada ah marka la sidii dawladdu uga falceliso iyo inay horgal u tahay duulaan reer galbeedku ay doonayaan inay Abiy Ahmed ku soo qaadaan gaar ahaan dawladda Mareykanka waad mahadsantihiin